dowla deegaan la sheego wacanu ma jiro ciidamadan milateriga ee la keena la sheegayna waa dad loo soo carbiyey inay xasuuq <muchas> tacadiyooyin afduub dhibaato amni daro ay ka abuuraan gudaha dowlada deegaanka soomaalida shacab aad u tira badan baana hadda gacantooda ku maqan oo qaar la laayey qaar xabsiga ku jiro qaar la afduubayba isugu jiramaangaab markuu talada ku qabtana tan oo kaleta ayaa dhacda arintii ay culimodiinka aqoonyahankawagaradadgegmacdmalocdm ladoona in lagu dhibaateey shacabka dowlada deegaanka soomaalida ee sannadihii ugu dambeeyey nabada iyo xasiloonida haystay waana ciidamo la doonayo in lagu boobo dhulka soomaaliyeed oo markaasi loo boobo qowmiyadaha dariska xiisad xoogan ayaa ka taagan dowladda deegaanka soomaalida kadib markay ciidamada militariga e dalka ethoobiya ay bilaabeen xasuuq iyo weliba tacadi ay u geysanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan قوبها مركزية أي كسوة عيد مدى ملترية سجارة عيد مدى ملترية وحي تعدي وجيستين تج مدى هداد أي كتر سن قبل كدعوة وعيسد وكذا تعدي كجيستين عيد مدى ملترية بمجال هذا جذي يا حرونت قبل كشبل وعدين على كلاطة عيد نت تعدي يا هل كاسي أو هريش عب كاسي لو حيسي المامية إن قوميا دور يا حمارض وأيها sidiiay gebi ahaanba u qaadan lahaayeen magaalada jigjiga oo waayadii dambeba gacanta ka baxday madaxweynaha dowlada deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar oo qaaday tallaabo ka yaabisay dhammaanba shacabka dowlada deegaanka soomaalida isagoo malaayiin lacaga farqaha ugu shubay maamulka tigreega ee dhowaan ethoobiya ay dagaalka kula jirtay sidoo kalena heshiis ka qaatay waxaan dhinaca kale idiin soo gudbin doonaa xogta layaabkale ee ka dhacday magaalada makale iyo weliba bahdilaada loo geystay madaxda duwladeegaanka soomaalida gudahaan qodobadaas io weliba kuwo kaloo faah faahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkan waxaa qaybigalaa saaxiibka sentag entag soo dhawow e bal maxay tahay tacadiyadan iyo weliba dhibaatadan xoogan ee ka jirta dowlada deegaanka soomaalida kadib isbedelkii lagu burburiye ciidamada new boliska sidoo kaletana goobihii iyo weliba saldhibyadii ay ku sugnaayeen loo geeyey ciidamada militariga ee wadanataad i aad baad umaadsantahay ummada soomaaliyeedna waan salaamaynaa dowlada deegaanka soomaalida waxaa ka dhacay wx la filaha ayadhacay wxa shacabka filaeen aa kadhacay wixii markii horeba laga nastay ee dhowrki ane dhowrkii dhowr iyo tobankii sane e ugu dambeeya laga nastay shacabku ay ka nasteen ayaa soo noqday waxa maanta taagana waa wax ay maaragtay shacabka aqoonyahankooda waxgaradkooda culimowdiinku ay ka digeen oo ay ogaayeen inuu dhici doono ayaa hadda dhacay madaxweynaha dowlada deegaanka soomaalida iyo madaxda ugu saraysa dowladda deegaanka soomaalidu wax aysan ka fiirsanin oo markaasi aysan u danaynin shacabka oo iyaga ay si gaara un u danaysteen oo ay kursiga waxawey ku badasheen oo ay lacago yara ku baddasheen oo maaragtay madaxtinimada un markaas xilka ay hayaan ay ku bedesheen ayay saiixeen arintan isbedelkan laleeyaa etobiu ka dhacay etobia horta kale kama dhicin shacabka soomaaliyeed waa in ay fahanto isbeddelkaasi meesha uu ka dhacay isbedelkaasi waxa uu ka dhacay dowlada deegaanka soomaalida ayuu ka dhacay isbedel loladan lahaa ayuu ahaa sidii quwadan ciidan waae new booliska ee la loodin layahay ee gobol walba oo maanta ama deegaan walba oo dowlada deegaanka xuduud la ah markii ay gacanta isa saaraan gamka siinaya ee dagaalkii tigree lalagalay lala yaabay ee burburiyey goobtii markaasi ugu halista badnay intii la geliyey ciidamadii atii kun loo dira aadogeed ay ka keeneen guushaad aragtay ayaa layidhi waxaan ma dhowran karne bal horta aan hoos u dhigno burburino burburkan isbedel ee loogu magacdaray isbedelka ciidamada niyub booliska ee dalka etoobiya waxaa keliya oo uu ka dhacay gudaha dowladda deegaanka soomaalida bes ka dhacay dowladda deegaanka soomaalida ayuu ka dhacay horta taasi markaan horta ummada soomaaliyeed aan u bayaamino tacadidooyinka ciidamada milatarigu ay bilaabeen waxay ahayd wax horaybaa loo filay aya ahayd oo shacabku ay horay iyo aqoonyahanki waxgaradku ay horay uga digahayee ayd cama miltrggoobaasitooagalee sadx goobdasitooygaleen magaalaa goday oo markii horeba saldhig weyn oo miltarayy miltrigkulahaan jireen laakiin ciidamo yar oo buul ah ayaa joogi jiraaauaguabsoo ciidamada milatarig yagoo dhar shacab qaba ayay magaaladu soo haci jireen oo deegaanka amxaara saarlaaka awnjirnjimlgayaaiawax aamaymaysan laanwaao goday markaysausoogalen waay bilaabeen bud harati boob iyo aftuub baybiaabaawaagu yaa labadii kun iyo todobadi wiii ka horeeyey laba goobta labaad la geeyey waxaweye gobolka daawo oo run ahaantii orammadu ay aaminsantahay ina iyagu leeyihiin shacab soomaaliyeed baana ku dhaqan tobankii sana ama dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeye dagaal aan lagu kala nasainba halka a socdaymraadadkashacabka udhexeeyey ciidamada militariguna waxay aado uleeyihiin soomaali iyo markay isdagaalaan shacabka kale etoobiya شعب كله يتبين كابي أهليان وحي كأمسين سومالي ذنب إني يه إني سنحين تط مواطنين أو يتبين أي سنحين بأمسين لكن مركا تعديوين كا ka dhacay gobolka daawo waxa ay salka <muchas> ku hayeen muran dhuleed oo dad shacba u dhexeeyey dadki shacabkisla <muchas> dagaala aycdamamltrt soo galeenbay shacabki <muchas> ale oramadabay la safteen dad shacababay <muchas> gam aema tirsansaddex aan ku dhamaystiro goobta saddexaad ee milatariga la geeye waa galbeedka gobolka city canfar bay la safteen oo aart sane ugu dambeey la ogaa tadiyooyinkii iyo xasuuqii ay geysteen oo dowladda degaalka lagu eeeynaamadaxda kaleba aadan faarax iyo shide lagu eedeynay inay kabaqaad u noqdeen abiya axmed isla markaana abiya axmed iyo madaxweynaha canfarto ay ku faraxsan yihiin in degmooyinkaasiyo dadkaasi la xasuuqo ooaabatmarka isku soo duuduub tacadiyooyinkan ay ciidamada milaterigu wacanu geysteen wax la filahayay oodayaasha dhaqanka waxgaradka dadka siyaasada etoobiya udhunduleela ee yaqaana waxay fil hayeen ayay ciidamadu sameeyeen mustafa cagjar aadan faarax iyo weliba madaxda la hilmaantana waxay danaysteen oo iyagu waxae ku gateen inay milatariga wa xasuuqaan oo ciidamadoodii la burburiya ay ku gateen kursiga xun iyo dadhanaanka yar ee abi axmed uu usoo dhiibo waa tahay santaagow ciidamadan soo galay dowlada degaanka soomaalida ee militariga lagu sheegay waxaala sheegay inaysan garanayninba luuqada axmaariga

intay doonaan ha noqdaan qowmiyaday doonaanba ha noqdaan afarumaha ku hadlaan ama xabashaa ku hadlaan ciidamadan waa ciidamo etoobiaana waa cdamodanaq gaar aa laga leeyahay waa ciidamo la doonayo in xuduuda soomaalida waxaa weye gobolada soomaaliya la wadaaga dowladda deegaanka soomaalida iyo xuduuda uu kenya la wadaago iyo xuduuda uu jabuuti la wadaago intaasoo xuduudoodba in ciidamada milateriga la geeyo oo dadkan oromadan iyo etoobiyaankan carada ka badan ee soomaaliyda ka tira badan ean dhul haysanin ean deked haysanin een webi haysanin ee aan haysanin waxaa weye shidaal haysanin ee dhulkoodii buuraha aan shidaal laga helaynin inay helaan goob horta ay manafacaad ka helaan ayuu horta ujeedkeedu ahaawaa inaujeealaqa abuur bay ahaayeen shacabka maraya itoobiyaanka ee soomaaliya u gudbaya ee wax kasoo gudbisanaya inay si nabadgelyaa ku soo maraan oo waxooda cashuurla'aan kula soo gudbaan oo dudlada degaanka soo maraan wixii dhula oo la durjisan karo aa soomaalida laga qaadan karaana la qaato sidaad ogtahayba gobolkan daawo ilaa iyo moyaale dhulkaas waa dhul xuduud kenya lala weye kenya dhulkii ay oramo xuduud kala heli lahayd soomaalibaa ku teedsan oramo xuduud meellalamala etobiyadabas dheda ugu jirtaa marka waa ina waxaa la rabaa markaa gobolkaas la qaado oo ormo gacantooda lagu soo ceriyo waa o gobolkan kale e la yidhaahdo obare iyadana ee somaliland xuduuda la ah waxaa la rabaa in gacanta lagu soo dhigo oo oruma iyo afar ay qaataan oo gobolkaas waxaa weye gacanta lagu soo dhigo waa gobolka faafan e, qayb kamida wey in gacanta lagu soo dhigo oo oromadu xulabka ay kasoo garto tulli guleed iyo dhulkaas ilaa obare isku qaadato oowaata hadda tulaguleed oo toddobaatan kilomitr u jirta magaalada jigjiga dagaal aan lagu kala nasaninbaa ka socda dhowrka bilowda ugu dambaysay oromana qalkay u saarantaay inay qabsato waa qodob ayadana oo dhulka oroma wax looga raadinaya qodobka saddexaad ee wacnow iyadana meesha ku jiro waxaa weeye magaalada jigjiga ee la sheeganaya magaala madaxda sidaad ogtahaybishii saddexaad laba kun iyo labaatankii nin orona ayaa intuu soo kacay bu jidib qaatay bu sayidkii baalka calaamadii loo dhisa taaladasayd maxamed cabdilasan axataariikda soomaalidalag s mmiaamaraga siiykalsooni wux qabaa inaa waxba laga aadani baba qodobka labaad ee magaalada jijigayada hayta waaa kamid a in magaalada jigjiga maanta haday axmaaro iyo oromo ws wataa ortalaada was aataanyaguinta badan markayimaada dowlada deegaanka omalia etobia marka micnaheedu waa we somaali unbay iska ilaaliyanmarka iyaga marka waxay joogaan sababta waa dad inta badan isu wadadiina wey waay maalintay sameeyaan feesto ay sameeyaan wax la ydhaahdo ama ay maalin waacid ay dhahaan magaalada jigjiga ma helaysid hal maqaaxi oo weyn oo shahad ka cadi micnaheedu maxay tahay shantii sane ugu dambeysay maalintiiba boqol wiilbaa soo gasha magaaladan jigjiga laaao yaa soo gasha maalintay dhahaan waa mudaaharaadaynaa wax wadaa oo furmaysa ma jiro micnaheedu maxay tahay waxay aaminsan yihiin magaalada jigjiga ina iyagu leeyihiin waxaa la wadaa istrateji fog oo magaalada jigjiga ay gacantooga baxdo magaalaabile somalisogantma bin hararbay somaaliudegand soo gacantkama biin bili dhaba gacanta ka baxdaiyadana sababtoo ah siyaasad xumidii nimankiiciise ee aydheen hakama degeysoadeen yag isu koobeen waay maanta sababtay in lagu looltamo maayarka magaalada lagu loobtamo oo maanta ay marna aaaro qaadato marna ayqaadato oramo qaadato yay taagantahay waxay taagan tahay in maanta xaafadihii ugu badnaa ee magaalada dirdhama ay axmaaro iyo oramo leeyihiin oo soomaalidu laba xaafadoodoo keliya ay maanta kusooahen oo labadaa weliba maalinta dagaal dhaco aysan ku badbaadayno bartankooda lag laynaymarka micnaha istraatiijigan fog eetoobiya ay ka leedahay dhulka soomaaliyeed inay qaadato waa istraatiiji maanta u muuqdo wixii laga digayey inuu maanta kow yahay waana isticmaar la soo cusboonaaday oo ahaa kii dargigii ay doonayeen dergigii haddana dibkuu xusuusiyo ayaa waxay doona hayeen arrin noocaasoo kaleetaa oo magaalada jigjiga sidaad ogtahayba nucdeeda markii zeroandi ka bilow ilaa iyo n aad ku geyso waxaa lahaa dargibaiskalaskar baa lahayd yaa la leeyahay dadkii shacabka ku noolaa waa lagu dullahaa sharci looma ogolayn inay qaataan inay sharceystaan looma ogolayn saddex gurinin kale laba guribaa laga qaadayay hal guri baa loo ogolaa saddex gaari nin kale labaa laga qaadayay mid baa loo ogolaa iska wadwado laakiin dowladda iska le ahayd marka istudoudoob waxaa maanta taagan wa tii taasaa lasoo cusboonaatay ninkii u saxiixi lahaana maanta kursiga ayuu ku fadhiyaa u magaalada jigjigujooga sntago waxaa lasoo sheegayaa in fadeexad weyn ay harisay maamulamtaajid leeaalwa madaxdalaegaaadaa toiaina uga qaybgaleen irmaraakadha magaaa male oo alaaiinlacaga lagu siinaaamawaaaogahaina dibaatooyi fara badana ka taaadhowrkiane ugudabeada nooto dad soo barakacayoo dhibaatooyi kalauwan a ku qabsatay xududaha iyo wliba dad kaleet oo hantidoodii ay lahayeen a abaara dhammaysay sodon milyan ayay dowlada deegaanka soomaliya gacanta ugu gelisay ee madaxwenaha tigreega barimika dhowaan u soo magacaabay abii amed a utorta markuu mangaab uu kursigakuu qatoo xilka kuu qabto oo mangaab uu ku hogaaminayo wax walba ka filo inaad gacan bires kaga qabato ood la dagaalanto oo waxawey aada isdhaafiso ood guriga ugu dhacdo ood boqolaalnin ay u dhintaan sidaad isku dhaafin lahayd ayay horta soomaalidii hore iyo weliba taariikhda soomaaliyeed ah ninka maanta jooga ee kursiga ku fadhiya o maantaajaahaytwligisommada horso mar markagasoo bilaabmrkaga reeamadag hrmadawenajanika hayto urur mucaaadmajiro maanalaagaaama mid siyaasadeed oo maanta cidhii ku haya ma jiro baradigfursada hato shacab gadoodsan oo maanta ka hor imaanaa ma jiro oo hacab waa awood ciidaninti lagu qabtay la ogoleysiy dowladooda oo cadowgooda la tusay ayukursiga kusoo fadistay shacabka waagii hore madaxweynayaashii hore cadow mayn lahayn onolif bay la shaqaynayeen soomaali galbeed ba iskala shaqaynayeen itixaad baa iskaga dhex noolaa onog baa iska dhex maraysay qowmiyadahan way iskala daaqsanan cadow lama tusaynin dowladdii siga ka horreysay waxay tusisay shacabka dowladda deegaanka soomaalida dadka duulaanka ku ah yaa la tusiyey dadka dhulkooda dhac ayaa la tusiyey dadk xuduudda ay leeyihiin baa la tusiyey quwadda ay ku leeyihiin etoobiya la tusiyey dowlad dad shacaboo marka bacrisan oo dowlad raba oo dowladooda taageerayabu horta dowladdan iy u imaatay waa fursada kooaad fursadda labaad dowladdan waxay imaatay iyadoo urur siyaasadeed uusan dagaalamaynin urur siyaasadeed oo sii jiray oo maanta mucaarado ku kacsanna uusan jirin isagoo fursadahaasoo dhan wata ayaa shacabkii uu xukumayay u dhammaanayaan oo haraad u dhammaanayaan oo gaajo u dhammaanayaan oo biyanii u dhammaanayaan oo wadal'aan u dhammaanayaan oo maanta degmooyinkii aan la isku gudbi karin marka marka waxaa la dhihi karaa mangaab hadduu kuu qabto marada usha kuu qaado midan oo kaleeto ayaa dhacda maanta marka waxay u baahan yihiin shacabka dowladda deegaanka soomaalida badbaada ayay ubahan yhiin labaatan milyan in maana ama sodon milyan tigre lagu taageero oo toban ceel logu odi laaa aar milyanbaa lag a ca or baa lagu odaa oo maanta atoban ceel ka badan logu qodi lahaa in lagu taageera tigre waxa weeye waa caqli xumo iyo damir xumo iyo nasab xumo iyo waawey inuusan qofkan ahayn qof dameerleh oo nowaa egaanka somaalid hogaam araaaad i abaad umahadsantahaydaawad yalla dinkanagood mahasantiitaliyaina baaamjka kanxiga ku kulmiowaaa